shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulankii sanadlaha ahaa ee ay wada qaadan jireen maamulka shirkadda iyo shaqaalaweynaha shirkaddaasi waxana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka sare ee shirkadda bari iyo galbeed shaqaalaweynaha iyo marti sharaf kale oo ka socday shirkadaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin shirkadani maxamed abshir daahir maareeya ku xigeenka shirkadda bari iyo galbeed ayaa ugu horeyn halkaasii ka hadlay isla markaana ka warbixiyay ujeedada uu kulankani daaran yahay shirka sida ogtiin waa shir sanadlaah oo sanad kasta aynu qabanno dabayaaqada bisha December si ujeedadii aynu u qabanaynaa ay noqoto sanadka aynu soo shaqaynaynay oo hawl badan iyo juhdi badan aynu gelinay goolkii ama hadafkii aynu lahayn iyo shaqada aynu soo qabannay maxaa aynu gaadhnay maxay inoogu qabsoomi waayeen runtii aynaynu wax iska nidhaahno sidoo oo kale in aynu waxa weeyaan sanad danba shaqaaluhu waxaa laga yaabaa inay isku wada iman isbarasho iyo isdhexgal shaqaalaha cusub ee mar walba ku soo biiraya shirkadda iyo shaqaalihii hore ay fursad u noqoto oo ay isbartaan oo isdhexgal u yimaado inay fursad u noqoto maamulka shirkadda geesta kalena mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Colorstone iyo shirkadda socdaalka ee Askar ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay run ahaantii shirkadda bari iyo galbeed waxaan ku ogahay maamul iyo shaqaale karti badan yaqaana shaqada loo dirtay sida loo guto iyo sida qofka macmiilka ah loola dhaqmo 2020-ka oo ay hal habeen naga xigo in ay noqon doonto shirkad wax cusub ku soo kordhin doonta geeyigan aynu ku noolahay Soomaaliland Cabdullaahi wuxuu yiraahdaa geel jire geelana waa wada jiraa waana kala jiraa halkani waxay ii muuqataa inaan wada jirno kala ma jirayna waayo sirtii iyo tababarkii waa idinla qaybsanaysaana way tusaysaan dee si isugu xidhan tihiin iyo sidii meelihii wax laga hagaajin lahaa marka geel waan wada jiraynaa waan wada soconnaa kala ma soconno sidoo oo kale mas-uuliyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka ee shirkadda bari iyo galbeed ayaa iyaguna intii ay munaasabaddu socotay halkaasii hadal ka jeediyay waa shaqaalaweynihii shirkadda bari iyo galbeed runtii farxad bay noo tahay wada qaybsigan iyo isxogureysigan taasi waxay tilmaam u tahay oo ay calaamad u tahay inay shirkadda bari iyo galbeed ay tahay waxa weeyaan hal jismi cabdiraxmaan maxamed aadan maareeyaha shirkadda oo soo xidhay munaasabaddani ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey bari iyo galbeed aynu wada leenahay oo qof kastaaba qalbigiisa ay ugu jirto oo ku xisaabtamo oo ku seexdo oo ku soo tooso anigana maadaama madaxii aan ahay shirkadda waxaad iga fadhiyaysaan ma doonayo hebel halkuu imika joogo inuu joogo runtii hebel halka uu imika joogo inuu joogo dooni maayo waxaan doonayaa in hebel halka uu imika joogo uu ka ahaado nin le ama owner waxa ingiriisiga lagu yidhaahdo shirkadda qofku inuu wax ku yeesho oo uu lahaado oo qaybta ugu muhiimsan ka ahaado shirkadda halka inuu socono waa halka waxaan u malaynayaa waxa la yidhaahdaa bari iyo galbeed waa hooyada shirkadaha waaqac baynu arki doonaa sanadkan waxaan rajaynayaa in iyagoo inaga baranaya waxayna halkan noo wada joog doonaan aad iyo aad baad wada mahadsantihiin waxaana rajaynayaa guul inshaallah 2020 gabagabadii munaasabadani waxaa abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen halkaasii lagu gudoonsiiyay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda bari iyo galbeed iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay gaadiid kala duwan oo ay shirkaddu sanadkan cusub soo kordhisay Cali Fahad wararka saa Hargeysa ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaaraya in ka badan intii uu gaarayay satellite-kii hore qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Africa, Asia, qayb ka mid ah Europe iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV hadii aad joogto Africa waxaad ku heli kartaa si fudud hoos u yara dhig dishkaaga hubinta suulka in leh kadib kubad frequency-ga ku soo baxa adiga oo jehana u wicin dishka kubad frequency-ga si aad u hesho dhammaan channeladaas mahadsanidiin adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab
casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.